وبركاته دhammaan ummad Soomaaliyeed oo baad naga socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee raadiyo Muqdisho codka jamhuuriyadda ee raadiyo Muqdisho codka ciidamada intaba maqal iyo muqaal ayaad naga xiriir kartaan waa barnaamijkii gurmad walaal oo lagu gurmanayay ummada Soomaaliyeed ee dhibaateeda abaaraha xoogalay ku heystaan dalka Soomaaliya iyadoo maanta ay qof walba dareensan tahay xaaladda abaaraha meesha ay marayso haddana shacabka Soomaaliyeed shucuurtooda bini'aadanimo ayaa mid xoog u kacsan oo xitaa dhalinyaro wax iska ururinayso meel bay caalamka joogaan caawana waxay fursad weyn inoogu tahay waxaan barnaamijkan caawa ku casuuman oo inoo fadhiyo oo nagala qaybgeli doono haddii allah awooda raalli ka noqdo guddoomiye ku-xigeenka mucaahadka culimada soomaaliyeed oo aad taqaanaan sheekh nuur baaruud oo waqti badan kasoo shaqeeyey dhinaca sadaqada iyo dhinaca kaalmada ama tabarucaadda ummadda dhibaataysan meel walbay ka dhacdaba sannado badanna kasoo shaqeynaya sidoo kale waxaa caawa garabkayga fadhiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan cali qeyre oo caawa kasoo qaybgala barnaamijka iyaduna fursad kale inoo tahay barnaamijka gurmad walaal waa barnaamijkeenii aan muddadagu soo wadnay oo jimcaha iyo axadda baan ku kulmi jirnay maalinta jimcaha sidan oo kale toddobada iyo barka ama hal saacibar habeennimo wuxuuna ka baxaa sagaalka maalinta axaddana tobanka ama afar saaxibeennimo qof walba suu yaqaan ayaan soo galnaa hawada waxaana ka baxnaa 12 ama 6 saaxibeennimo fursad bay noo tahay inay ummadda soomaaliyeed halkan nagala xiriiraan fursad bay noo tahay inay sadaqada iyo yaboha ka qayb galaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan sida ay uga qaybgaleen oo uga mahadcelinayna kaalinta weyn ay geysteen dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan barnaamijkan waxaa sidiisaba soo qabanqaabiyey dowladda federaalka soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada soomaaliyeed oo dhan waxaan ka maqneen culimaada diinka dhallinyarada aqoon-yahanada waxgaradka ururada haweenka dhammaan waxay ka qaateen kaalin weyn waa barnaamijkii gurmad walaal oo aan ugu wada talagalnay inaan ugu gurmanno ummadda soomaaliyeed ee abaaraha xooggan ay saameynta ku yeesheen barnaamijka intaan u gudagelin marka hore waxaan rabaa inaan kelmadaha ugu horeysiiyo sheekh nuur baaruud gurxan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada soomaaliyeed si uu yidhaahdo kelmadihii ku habboonaa barnaamijkii gurmad walaal bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam awalan ilaahay baa ku mahadsan inoogu isagu keenay halkan innagoo ka shaqaynayna dan guud oo isagu nimid ummaddeenna inaan dhibaatada ku degatay ee faraha badan ee weyn inaan ka badbaadino waxaan sidaas oo kale u mahadinayaa t v ga qaranka khidmada ummaddiisa uu bixinayo waana waajib lagu leeyahay waxaan la iloobi karin ra-iisul wasaarihii qaranka mudane xasan cali khayre oon ognahay howlaha haysta iyo mas-uuliyadda culayska ay leedahay haddana waqtigiisii ku tabarucay inuu ummaddiisa barnaamijkan gurmad walaale loo gurmanayo nafsad ahaantiisii inuu soo fadhiisto oo ka qayb galo waa arrin taariikhi ah oo runtii taariikhdu way isqori waana u qoraynaa insha allah waddaninimadaas sharaftaas dareenkaas soomaalinimo waxaana wataa keentay un daqashada uu ummaddiisa ka danqanayo inuu soo fadhiisto uu ka soo qayb galo barnaamijkii ee gurmad walaalo uu xoojiyo waa arrin sharaf leh intaa markaan sheegay waxaan rabaa sidii caadadaba inoo ahayd inaan isku baraarujinno maadaama oon yaboo iyo ummaddeenni inaan badbaadinno meeshaan aan u fadhino sadaqadu qiimaha ay leedahay iyo waxbixintu bini aadmiga waxaa la xidhiidhaa naf iyo shaydaan waxaan had iyo kor wacdiga u sheegayno waxaan dadka ka fujinaynaa shaydaanka iyo nafta labaduba dadka waxun bay faraan ilaahay baa qur-aanka kule ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum maqfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim shaydaanku dadka wuxuu faraa faqri iska bixinin xoolaha kaa dhammaan xisaabtiibaa isdhimi iyo faalxumu dadka fari ilaahayna dembi dhaaf iyo fadli deeqdiisuna waa waasic wuxuu qur-aanku inoo sheegay in sadaqada la laablaabi suuratu lbaqara mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi ka mathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi-atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim aayaddaasi waxay sheegi sadaqada 700 oo jeer in la laablaabi weliba laga sii badin wallahu yudaacifu liman yashaa ilaahay intaa weliba intuu ka sii badiyo qofkuu doono waxay ku xidhan tahay ikhlaaska niyada iyo istustus iyo ha lagu ammaano ayna u ahayn yaa qayb ka qaadanaysa marka waxaa weeye sadaqada fawaa'id bay leedahay saan hadda ku hor idiin sheegay kow asadaqatu tudfi'u qadaba rabbi sadaqadu waxay daminaysaa carada ilaahay innagu had iyo kor xumaan baa inaga dhacda
إلهي بقى دع كرتينه ينوع عراضه مركز صدقات وحيد داوة كتاه عرض إلهي إنه يدمس وحاك الله الصدقات فوائد إذا كم ذا يوم لا ذل إلا ذل إلا عرش الرحمن ما أنت هاسك ونجر أقول راح ذا حين اللي كان أيوه كل واحد أو متصدقة يستدل في ذل صدقته وحرسنا يا صدقتي سهاس كذي وحرسنا يا ما أنت قيامه أو قل راح ذا حين اللي كان الصدقات وقفك حرسنا يا وحاك لو كمل الصدقات فوائد كإلى هاي وحاوي وحي الدعوة كتهجر هذا وأنا هنا السنوين كان دم عذرة على أقولن أين أنا أقولن جلين بحر جن كانسر إيو غاستريتي إيو وحصا بالي ده رأينا أقول سكر إيو ديكر إيو دي وحص يا عذرة أحببك بدن كل دواء كان نقول النبي جانا عليه الصلاة والسلام داو مرضاكم بالصدقة دتك نجرها وحد كل داو إنسان صدقة مركز صدقة الله بحيو إلهي أو إلهي الله بريو صدقة سبحانه السبب النقل قفك إلهي مرضك إنه كقاعده صدقة يعني فوائد كذا وحاكم بذا تضبع الباب وبلايا أو صاصعدة أي علي نيسا صدقة تدافع البلاء بلايا ذي هرجوك سنيسا مركة وحاكم بذا فوائد كذا صدقة السنة النبي قال إنه عليه الصلاة والسلام مالك ويبادين وحاول يا بقفك إنه يسرع حوالي كاير هذا لا ويبادين يمحق الله الربا ويربي الصدقات وآيات قرآن إلهي الربا ده نقوه بابي يا خساره الصدقات ده نقوه بربارية وحال نعكرت هل دولار أم هل شنين رد بحسي إلهي بور إنه اللي أكيسي وكو بربارين يا وكو وينين يا من آخر ميزانك وحضو باهانتاي وحكو عسل يا ضو باهانتاي مركة الصدقات ده فوائد إلهي لهي ولا لا يعلمتنا النبي حير عليه الصلاة والسلام ما نقصت صدقة من مال صدقاته مالك منص خامسه ويبادنسا وتبارك العمر عمر لنا ويبركينسا قفك عمر جيسي وحي كان لقي عمر بركيسا وعبادة له وخير له وخير انتو الدنيا ده جوغ وناك يا خير وطبعا ايون نقول ايا مركا ويفربلانته فوائد صدقاته اي لا دهي ادبد مهاتسنتين جزاكم الله خير جزاكم الله خير شغل البارد برحان قدام الرئيان كهيئة علماء الصوماليات هذه أمهات سيها كالنت بموقت وكالو مروا بودت كالبات يسان سيدي لو قرم لها أما لو قرقاري لها يوس تاريخ دي يرأي وكشي كي صدقة وحي فائدة لها صدقة هم دي سيدي ونو شاك شيخ وحي فائدة بدن أي لها دبكي قبو جساء عرض إلهي يريسا مالكي كور جساء من نص قامسو والباب بدن تح صدقة قفل بو صدقة بحصدنا فائدة دي يهلي هدي الله ودل رالك نور برامج كان عاوه برامج فرصد ويني نوعه وحانا غلاس وقبل سيدان الرد كوشا قبل وحا قرب كيه بيدح فديو رزو الوزارة دولة الفدرالك الصوماليات مدانة حسن علي قير وعاوه ديارها انو كالنتي اي امد الصوماليات وبانا انو نسو تبي حير كدولة اي امرايسو لنعا ابارها اي دولة اهان اي نوغش ودنك كالنتي اي امرايسي اي انتو ولي من اي وحاو قبصون دون اي دو حكومة اي نوان ان شاء الله امدو سويسب كل سوريو مدان رزو الوزارة ومعطسان تاي مالك هوري وحان أمهد علينا يا تيبيغ خرنكا سيدة شرفتا يكرامة لودو شغيسين أمهد صوماليات كارهان سيدة آد أرمها أبارها قيبوغ خالطان تاسو أهواجب تدك صوماليات ودن سار ميلول بيجوغان وحان آد أمهد علينا يا ولالكي الله بركي شيخ نور بارود وكل يادو ركال نيسان وصبح مالكو صوتوس إلا حبيبكي كشقيا سيد ودكيس وبتبعد الله شيخ نور بارود وذكرنا إنسان ساكي إلا هذا وحكش قين عايز سيد وراضي يتيبي يشر مربع ملوف في الإنسان لها الصغر دتك ولا عليه سا لحن وصنايا شيخ ودع علينا وأنا أم هذا علينا حان الله إنها إلهي حق بركة يو أنا بعدك لا رأينا إذا إنسان عينا نشابه تذكر صوماليات إنك بدل نص ايا وحا سو اسيباي اباهرو اد او ادق او ديباتا بدن كاناي دد بدن والهن اي كنا فوايين ارول بدن الهولين بدن اي ديباتيسين دولد سوماليات او ان اسكو دينا هدينا حكومه ديبدا واسنو waxay ka shaqeysay waxyaabo badan inaan sun keeno ganacsatada culimada diinta adduunyada aan la hadalno qaramada midoobay ninkii ugu sareeyay
noo yimaadaan arrimahaas kala hadalno hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha safaaradaha halkan kule oo dhan waa la hadalnay kulligood oo dhan waxaan ka codsannay una sheegnay inaan maalin dheeraada la sugi karin sida ugu dhaqsaha badan loogu gargaaro ummadda soomaaliyeed laakiin waxaa muhiima shacabka soomaaliyeed inay isku tashtaan inay gacmaha isqabsadaan madaxweynaha iyo anigu maanta waxaan la shirnay ganacsatada soomaaliyeed oo ka wada yimid meel walba waxayna ballan qaadeen inay garbaha isqabsan doonaan la shaqayn doonaan guddiga gurmadka abaaraha ayna kaalmayn doonaan dadka soomaaliyeed oo tabaalaysan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan kuwa dhibaataysan waxaan rabaa inay ogaadaan inaan la xanuunsanayno oo xanuunka ay qabaan aan la qabno waa sababta aniga sheekh nuur baaruud aan u fadhina halkan kuwa aan dhibaataysnayn adduunyada meel walba ka jooga waxaan leenahay sidaan ugu gurmano shacabka soomaaliyeed maanta waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda soomaaliyeed sida aan isugu gurmano waxay qeexi doontaa cidda aannahay sidaan isugu soo gurmano waxay wax ka sheegi doontaa diinteenna iyo caqiidadeenna iyo iimaankeenna maanta haddii aad awoodid inaad qof walaalkaas ama ta bixisid waxaan kaa codsanaynaa ha sugin berri caawa sameeya ha sugin berri caawa sameeya dowladda iyo xukuumaddu waxay ka shaqayn doonaan in muhiimaddooda keliya oo ugu horeysa ay ahaato sida abaaraha loogu gurman lahaa dhallinyarada soomaaliyeed haweenka ururada kala duwan kulligood way isu yimaadeen shalayta sidoo kale shir weyn baan yeelanay shirkaasoo looga shaqayn doono arrimaha abaaraha keliya dadka walaalahay ah oo dibadaha degan oo isugu imaan doona shirarka kala duwan maalmaha soo socda adduunka meel walba ay ka joogaan waxaan u sheegayaa in dalka lagu dhibaataysan yahay wax walba ood awoodaan fadlan soo gaarsiiya guddiga abaaraha waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan dadka si wax loo gaarsiiyo waxaad soo dirtaan waxaa muhiima inay ku dhacdo gacan ammaano ah sheekhan hortiina fadhiya ayaa nooga mas-uula cid soomaaliya oo ka wanaagsan ood aamini lahaydeen sheekh nuur baaruud anigu iyo culimmada kale ma garanayo fadlan walaalaha sida ugu dhaqsaha badan usoo gaar annagana waxaan idin ballan qaadaynaa wixii aada soo gaarsiisaan sheekh nuur baaruud iyo guddiga la shaqeeya in sida ugu mudan loo gaarsiiyo dadkoodii waxaan rabaa sheekh nuur inaan kuu sheego dhowr arrimood tan koowaad waxaa ila soo hadlay madaxweynaha qof ganacsadaha ayaa wuxuu u keenay qoyskiisa $30,000 iyagay u keeneen madaxweynuhu anigu ii soo dhiibay lacagtii wuxuu yidhi $30,000 oo aniga la ii keenay waxaan rabaa inaad adigu maadaama aada guddiga abaaraha la shaqaysay aad ugu gudoontid waan soo qaaday $30,000 madaxweynehna waan kasoo qaaday xafiiskayga waan kasoo qaaday adigan kuu keenay waxaan rabaa inaan kuu wareejiyo ood adigu gaarsiiso dadka dhibaataysan aad baad u mahadsan tahay adigii madaxweynehu waad mahadsan tihiin anna waxaan iga ballana inaan berrito ku wareejiyo guddiga abaaraha oon akoonka ku shubno dadkana sida ugu dhaqsaha badan aan ku gaarsiino waa mahadsan tahay waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego shirkeenni aan shirnay shalay oon ka codsanay ganacsatada inay taakuleeyaan dadka walaalahooda waxaa ila soo xiriiray madaxa shirkadda dahabshiil halkan fadhigiisu yahay magaalada muqdisho waxayna ku yabooheen lacag gaaraysa $300,000 ay ugu yabooheen dadka ay abaaruhu saameeyeen lacagtaasna waa la idin keeni doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaah yiraa waxaa kaloo ila soo xiriiray safiirka turkiga oo yidhi dowladda turkiya waxay ka qayb qaadan doontaa arrimahan sida ugu dhaqsaha badan waxay yidhaahdeen waxaan ku bilaabaynaa 20 iyo bar oo ah daawada shubanka joojisa oo ay iga codsadeen in xafiiskayga uu kasoo qaado waana laga soo qaadi doonaa sheekh nuur haddii ilaah yidhaahdo berrito waana lagu soo wareejin doonaa adigaana loo sheegi doona meesha la geyn doono ganacsatadii kale waan la shirnay aniga iyo madaxweynuhu maanta waxay noo sheegeen inay si degdega wax usoo aruurin doonaan iyagoo ka kala yimid soomaaliya oo dhan magaalo iyonka dalka soomaaliyeed oo dhan sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mar labaad ugu xiriiyo dadka soomaaliyeed oo na dhegeysanaya amana daawanaya iyo cid walba oo soomaaliyeed oo fariintaydu gaarto haddii ay nagu jirto wax dadnimo ah iyo damiir ah
haddii aan u damqayno walaalaheena soomaaliyeed maantay qof walba waxaan ka codsanaya inuu dadkiisa garab istaago. Waa mahadsantaa. jasaakum allah khayr. Haddii uu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliyeed mudane xasan cali qeyre oo ahaa oo warbixin kooban ka dhiibay xaaladda heerka dowladnimo iyo ganacsatada iyo ummadda ay la kulmeen isaga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeedba sidau inoo sheegabay wuxuu dhiibay caawa oo telefishinka qaranka hortiisa gudoomiye kuxigeenka hay-adda culimmada shanuul baaruud ku wareejiyey shanuul baaruud gurxan $30,000 oo loo keenay madaxweynaha isagana uu kusoo wareejiyey ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarahana uu keenay si toos ah iyadoo ummadda wada daawanayso shanuul baaruud gurxan gacantiisa shanuulna wuxuu sheegay inuu berritaba ku wareejin doono akaamka gurmadka abaaraha sidoo kale shirkadda dahabshiil ayaa $300,000 ayadana sheegtay inay ku sadaqaysanayso dadka dhibaatada xoogga lahaysa $300,000 insha allah waxaa lagu wareejin doonaa guddiga abaaraha taas waxay noo tahay farxad ganacsatada soomaaliyeed uu la kulmo ballanqaad ay sameeyeen waxaan rajaynaynaa soomaaliya hadba kiina taageera weligiin ayay tahay ku dhigeena xilliga maanta la isgargaari lahay oo sadaqadu ay furan tahay oo walaaltinimadu ay furan tahay qof walba ku fikira caawa qof baa meel dibada jiifo bannaan ah oo dhaxan dilaysa oo dabeel ay ku dhacaysa qof baa shubabiyad u dhimanaya faleebala qof baa biyola qof baa wuxuu cunala fadlan sida uu inoo sheegay ra-iisul wasaaraha iyo shanuurba gurmadka abaaraha ha laga qayb galo barnaamijka la magac baxay gurmad walaal ma aha keliya inaad uga qayb gashaan xilligan oo kale inaad telefoon soo dirtaan ay way shaqaynayaan guddiga wakhti walba saacad walbay shaqaynayaan akoonada meeshay ku qoran yihiin dhammaan lacagaha waa kusoo diri kartaan e v c ga aad kusoo diraysaan telefoonkana waa furuhu waa 2-49 eber 6-49 akoonadana meeshay ku qoran yihiin taleefanada waa inoo furan yihiin saacaddaa laga bilaabo dadweynahana waa u furan yihin waa kusoo dhaweynaynaa waxaad nagala soo xiriiri kartaan 86 15 86 15 77 86 15 76 waa 3 number oo isku xigta oo 86 ka bilaawdo 10 ayaa dhexda ku jirta 35 36 77 u dambayso gurmad walaal waa barnaamijkii qiimaha badnaa ee dadka walaalaha ay isugu gargaari jireen maalmaha jimcaha iyo xaddana telefishinka qaranka soomaaliya iyadoo maalmo kalena ay qabtaan telefishinada afka soomaaliga ku hadlo taasi waa mid gurmad ah oo ummadda oran inay samaynayso sheekh nuur ayaan rabaa 2 kelmidan inaan siiyo telefoonadana waa inoo furayay dadweynahana waa soo dhaweynayna caawa waa sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay ra-iisul wasaaraha oo leh aniga ayaa ka qayb galaya caawa bismillaahiraxmaanraxiim mar labaad waxaan u mahadcelin ra-iisul wasaaraha oo runtii waqtigiisii hore annagana waxay noo tahay runtii nashaadgelin iyo xamaas ayay noo tahay caawa istuudiyaha qaranka iyo ra-iisul wasaarihii inuu barnaamijkii gurmad walaal na dhex fadhiyay sharaf bay noo tahay waxaan rabaa si diiran inaan ugu mahadceliyo lacagtan uu na soo gaarsiiyey ra-iisul wasaaruhu ee madaxweynaha inta loo geeyey madaxweynuhu uu yidhi ummaddii ha la gaarsiiyo ummadda baahan ha la gaarsiiyo aad buu ugu mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhuna wuu ku mahadsan yahay lacagtiina anoo guddigii abaaraha wakiilka ah guddigii gurmadka qaranka gacantayday ku jirtaa waxaa kaloon si diiran ugu mahadcelinaya walaalaheen shirkadda dahabshiil oo ku yaboohay $300,000 inay guddiga gurmadka soo gaarsiiyaan iyagana waxaan leeyahay maalkiina allaha barakeeyo xoolihiina allaha badiyo jazaakum allahu khayr aad baad u mahadsan tihiin shirkadaha waaweyn oo dhan sidaas iyo si ka badan ayaa laga rabaa farikama qodna ummaddeennu hadday dhammaantay dee lacag waxay inoo qaban baysaba male marka hala soo gurmado waxaan rabay intaa inaan raaciyo dadka soomaalida diyaasbaraha jooga horta waad dadaashaan oo waad niyo fiicintiin allah idin barakeeyo waxaan rabay inaan idiin sheego maalan dad telefoonadii waxaa laga yaabaa markaan soo fadhiisano sidii la rabay dad badan inaanaan u qaabilin oo telefoonada ayna suurtagelinin marka waxaa iska fiicnaan lahayd mar haddii akoonnadii aada aragteen inaad iska soo dirtaan ducadana annagaa soo hurgufayna mar walba iyadoo jumla aan mar walba idiin soo diraynaa midda kale waxaa fiicnaan lahaa hadda ayaan hore waxaan maqlay minnesota abaabul baa ka socda masaajid 12 masjid jaaliyadii waxaan jeclaan lahayn dadkaas uguna baaqayaa wixii ay abaabuleen oo ay aruuriyeen oo imaatinkooda ka dhashay sheekh halmar dadweynaha siina raadaha hallow asalaamu calaykum qadkii buu horeeyay hallow asalaamu calaykum waa ku soo dhawo barnaamij gurmad walaal magacaagii halkaa joogta ولكن في الحقيقة أنا أعتقد أن هذا المكان
boqol doolar soo diraysa walaal adigoo mahadsan jaaaallah ku barakeeyo xoolahagan allaha badiyo meeshaad ka soo qaaday wax ka khayr badan xawaaladaha ku soo shiba koonadooda aad baad u mahadsantahay marka waxaan rabaa dadka minnesota jooga waxay aruuriyeen inay ku soo hagaajiyaan gurmadka qaran guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha dad waan ogahay dad baa yidhaahda annagaa qaybinayna gobolada aan u kala diraynaa waxay ku kala duwantaho farqiga u dhexeeya wuxuu yahay guddiga qaranku gobol gaara uma taagna soomaaliya oo dhan buu u taagan yahay wixii isagaa garanaya dhibaatadu say u kala daran tahay isagaa gobol walba lacagta wuu u dirayaa marka waxaa idiin fiican guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha inaad u soo dirtaan sidaasaan idinka codsanaynaa sidaasoo kale saan maantaba universal oga sheegay sheekh umar iyo sheekh shibli iyo culimmo waaweyn baa nairobi wax ka aruurinaysa iyagana waxaan ka codsanayaa guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha ammaano waan idiin ballan qaadaynaa casrigii musuqmaasuqa insha allah waxaan rajaynaynaa sida dow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba uu ballan qaaday inuu dhammaaday oo shakigii badnaa ee dowladda laga qabayna inuu iska dhammaaday anigu hadda guddiga gurmadka ee qarankan la shaqeeyaa weli xataa dareen yar ima gelin qof lacagtaa hunguri kaga jiro mana geli karaba sababto aad baan u ilaalinaa mana jiraba dad aan ka dareennay marka alxamdulillah horumar baa socda marka guddiga qaranka ee gurmadka isagaa dadkii gaadhsiinaya isagaa yaqaana goboladii siday kala yihiin iyo dhibaatadii siday kala tahay inaad usoo dirtaan ayaan rajaynaynaa waxaan rabaa cabdullaahi ow si gaara inaan u xuso habeen dhaweed waxaan la hadlay switzerland gobol bay isku urursadeen waxay dhaheen saacaddaas baan kula soo hadlaynaa khadka ku soo gelinaynaa darsi diin ayaan u jeediyo sadaqada ku saabsan lacag bay soo aruurinayaan switzerland gobol ka mida dadkaa jooga waxaan ka codsanayaa wixii aad aruurseen sida ugu dhaqsaha badan inaad soo gudbisaan waxaa isaguna xiiso leh nin baa iga soo wacay switzerland cabdicasiis axmed cabdille la yidhaah wuxuu yidhi 500 baan sheekhow soo dirayaa waan u sheego waxaan yidhi habeen dhaweyd gobol switzerland aan la hadlay lacag bay aruurinayaan bal u tago dadaala dheh wuxuu yidhi gobolkaasaaban jooga iyagaa waan ogahay barnaamijkana waan ogahay laakiin anigu waxaan go-aansaday aan u sheegay iyagana yacni isagoo dhici karta lacagtaas qof soomaaliya inuu u dhinto inaana hal saac dib u dhigayn saasaan anigu usoo horumariyay buu yidhi 500 wuu soo diray marka dadaalkaas iyo niyadaa fiican yaan rabaa kulligiin inaad qaadataan waxaa weeye hala degdego saacaddan oo kale arrinta degdeg bay u baahantay aad baad umahadsan jasaakum allahu khayr sheekh nuur jasaakum allahu khayr wuxuu ku nuuxnuuxsaday sheekh nuur sida aad ka maqlaysaan ama aad ka daawanaysaan ninka dhalinyarada ah ee 500 yiri saacad inaan dib usii dhaco ma sugi karaani keliya waa inaan hadda diraa dadkiisii asxaabta ula deganaa magaaladan inay lacag ururinayaan haddaba qof walba waxaa laga doonayaa sida uu cabdicasiis u fikiray inay u fikira waqti dheer oo dib loo sii dhigta lama joogo dadka gaajay u dhimanayaan haraaday u dhimanayaan raashin la-aanay u dhimanayaan dawo la-aanay u dhimanayaan idinkoo mahadsan aad ayaa aad u mahadsantihin waxaan rabaa inaan mar labaad inaan ra-iisul wasaaraha mar labaad siiyo fursad kale oo aan ku xusuusiyo jaaliyadaha dibadaha ee xiriirka tooska idinla soo sameeya ra-iisul wasaare xaaladooda bal wax naga sii warar jaaliyado badan aan nala soo xiriiray anigana qaar ka mida ayaan kula hadlay telefoonka kulligood waxaan gaarsiiyey isku fariin fariintaasoo asalkeedu ahaa in gurma degdeg ay u sameeyaan dadkooda waxaana ku yidhi qofna yaanu ka welwelin waxa uu bixin karo haddaad $5 bixin kartid haddaad 10 bixin kartid haddaad 10 kun bixin kartid haddaad 100 kun bixin kartid wax walba ood bixiso waxbay u taraayaan dadka soomaaliyeed oo dhibaataysan jaaliyado badan ayaa jira oo maalmaha soo socda aan ogahay inay ku leeyihiin isu imaateen dalka dibaddiisa waxaan aada u codsanayaa in haddii wax xafladeena ay jiraan loo bedelo in wax loo ururiyo abaaraha lana soo gaarsiiyey sida walaalkii sheekh mur baaruud uu sheegay guddiga abaaraha oo iyaguna sida ugu dhaqsaha badan u gaarsiin doona dadka tabaalaysan
dadka jooga dhex Soomaaliya dhexdeeda oo fiirsanaya ama arka nambarada wax lagu soo diri karo, iyagana waxaan ka codsanayaa inay wax walba ay awoodaan halkaas ku soo diraan. Dad qof walba oo Soomaaliya oo Soomaaliya joogta telefoon ay leedahay, intiina badanna EBC a leedihiin. Haddii marka 5 milyan oo qof ama 6 milyan oo qof ay telefoonna leedahay, EBC na ay leedahay, qofkiina uu dollar keliya bixiyo, waxaad idin tilmaamaysaa inta ay noqon karto. Waxaad idinka rabaa marka inaadan yaraysanina qof naftiisa inaad badbaadisaan oo walaalkiina ama walaashiina ama hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeeda, waa wax diiniyana xaq lagu leeyahay siduu shuuqu noo sheegay, laakiin damiir ahaanna lagaa rabo inaad wax ka qabato. Annaga ka mas-uuliyad ahaan dalkan dadka jooga kulligeen hadda wax ugu horreeya oon ka shaqeyna waxay tahay keliya sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen. Waxaan markaa dhiirigelinayaa dadka jooga dalka dibaddiisa inay sida ugu dhaqsaha badan isu abaabulaan meel walbay joogaan, ay usoo gaarsiiyaan guddiga. Waxaa kaloo dhiirigelinayaa dadka magaalada jooga oo iyaguna guddiga la soo xiriiri kara, iyo kuwa haysta telefoonada oo isticmaali kara EBC-ga inaan aanay ka daahin oo ay sida ugu dhaqsaha badan wax walba ay awoodaan inay bixiyaan. Waxaan rabaa ugu dambeynta inaan idhaahdo ammaanadu waa muhiim. Sheekhu sidau noo sheegay, anigu waan soo gaarsiiyey wixii maanta soo gaaray, qof walbana waa inuu soo gaarsiiyaa. De qof ka wanaagsan ama aan garanayo oo Soomaaliya Sheekh Nuur ka wanaagsan iyo culimmada kale iyo dadka walaalahooda la shaqeeya oo waxaan ka mas-uulka ama garanayo. Tan kalena waxa weeyaan sideedaba dadka Soomaaliyeed waxaa u dhalatay dowlad cusub, waxaa lasoo dhisi doonaa xukuumad cusub. Xukuumaddaasuna waxay ku dhisnaan doontaa haddii Ilaahay yiraahdo maamul wanaag. Waxyaabaha ugu horreeya ee lala dagaalami doonana sida madaxweynuhu ballan qaaday, anna aan hortiina marar badan ka ballan qaaday, waa in la xoojiyo ammaanada, xoogna loola dagaalamaa musuqmaasuqa, qofina aanay ka sarreyn doonin sharciga haddii Ilaahay yiraahdo. Aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Qeere. Waxaa qad ka soo gashay intii aad hadalkaysa ra-iisul wasaare Sheekh Gabar Naciima la yiraahdo oo London joogto, oo tira waxaan soo dirayaa wixii Ilaahay iga soo qaado. Qadadka ayaa cariiri ahaa, annagana waxaan wadnay inaan warbixin gudbino, waa ina soo gaartay taasna insha allah wixii qadadkuna waa la soconaynaa. Barnaamijkana si toos ayaad ugala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, raadio Muqdisho, codka jamhuuriyadda, iyo raadio Muqdisho, codka ciidamada, intaba si toos ayaad ugala socotaan. Telefoonada aad nagala soo xiriiraysaan waa telefoonada meesha ku qoran 86 15 85 86 15 86 86 15 77. Inta waad nagala soo xiriiri kartaan. EVC-ga lacagaha aad ku soo diraysaana furuhu waa 2 49 eber 6 49. ma ku xirna waqtiga TV-ga aan fadhina, keliya inaad lacagta soo sadaqaysataan, waqti walbaa sadaqaysan kartaan. Akoonnadu waa shaqaynayaan, EVC-ga wuu shaqaynayaa, guddiga gurmadka arawaarahana maalin habeenay soo jeedaan, aad bay u shaqaynayaan, waa u diyaarsiin. Adka telefoonka, halow, salaamu calaykum. Walaal ku soo dhawo barnaamijka gurmad, walaal magacaagi halka aad joogto. Kaalaan ku soo dhawo barnaamijka gurmad, walaal maxaad ugu talagasha walaal sadaqada iyo booha waxaad ugu talagashay dadka dhibaataysan? Maasha allah, ku soo dhawo. Waalaikum salaam waraxmatullah. sababtoo ah waxaan ka dad muslimiina. Sax.
qadka ayaa ka go-aa qofkaas. Halo, qadka xigaalo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaal ku soo dhawo barnaamijka guruud, walaal magacaagii halkaad joogto. Magacaygu waxaa Amiin Maxamed Axmed, waxaan joogaa dalka Sacuudiga. Amiin oo Sacuudi jooga, hore u gal, maxaad ugu talagashay barnaamijkan tabarucaadood? Anigu waxaan ugu talagalay boqol doolar. Boqol doolar? Oo ku maqlaa si toos oo ku maqlaa. Maxamed Amiin aa usoo duceeya, waa meega kale. Maxamed Amiin aldhahaa, jasaakum allah khair. Insha allah sheekhu uu soo duceynaya, dadka isku duwan mara loo soo wada duceynaya, haddii allah awoodda raalli ka noqdo. Jasaakum allah khair, jasaakum allah khair. Dadka telefoonkana way ku badan yihiin, waxay leeyihiin qof walba inuu asaga soo galo jecel yahay, qof walba ciriirigana uu iska badan yahay, bal insha allah waa kala qaadi doonaa, qayb qayb u kala qaadi doonaa. Marna waxaan fursadaha siin doonaa ra-iisul wasaaraha iyo Sheekh Nuur, marna waxaan siin doonaa fursadaha telefoonka, sida uu inoo sheegaba Sheekh Nuur sadaqada faa'iidada ay leedahay. Qof walba uu arkay barnaamijkii ahaa in roob tuug la sameeyo oo la soomo oo ay ballan qaadeen dowladda Soomaaliyeed, waxaa dib loo dhigay maalmo. Maalmo kadib insha allah waa la qaban doonaa, haddii allah awoodda raalli ka noqdo. Waxaa lagu jiraa iclaamkii ama diyaarintii ayaa lagu jiraa, waa la soo diyaarin doonaa waqti dhow insha allah in afar maalmood loo soomo oo roobtuug loo sameeyo, in ummadda dhibaataysan ilaahay abaaraha ka qaado. Abaartuna waa tii alleh ilaahay ha naga qaado, gacanta allana waan sugeynaa. Ummadda Soomaaliyeedna gacantooda dadku way u fadhiyaan. Caawa waxay fursad weyn u tahay in ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka uu soo fadhiisto TV-ga uu leeyahay dadka ha la caawiyo, ha la caawiyo. Halo, asalaamu calaykum. Walaal ku soo dhawo barnaamijka gurmud, walaal magacaagii halkaad joogto? Faadima Cabdi Cismaan oo London joogta, ku soo dhawo barnaamijka gurmud, walaal maxaad ugu talagashay tabarucaada sadaqada iyo boha? Boqol iyo konton doolar. Faadima oo London joogta ayaa ugu talagashay inay ku sadaqaysato ummadda dhibaataysan ee abaaraha saameynta weyn ay gaarsiiyeen. Insha allah jasaakum allah khair, ilaahayna waa naga aqbali doonaa. Ducadana waya sheekha ayaa soo jeedin doona dhammaantiin, haddii allah awoodda raalli ka noqdo. Sadaqada faa'iidada ay leedahay noo sii socota Sheekh Nuur, iyana nooga taabta bal. bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, ogeysiiska wariye cabdullaahi uu sheegay waxaa hadda ka hor culimmadu ay faafisay ku dhawaaqday in la sameeyo roobdoon. Roobdoontaas waxay ka koobnayd sidaad ogtihiin ama kamidaba aqoon cilmigeeda iyo shuruudeedaba in la toobad keeno, la istikfaarsado, radul madaalim wixii dulmi ahoo jiray la kala laysu celiyo, haddii hanti ahayd maa afar maalmood la soomo, maalinta afraad ee la soomay yahay salaad loo baxo, asagoo la iscafiyey oo la toobad keenay. Marka ogeysiiska caawa aan bixinayna waxaa weeye salaadii berri bay qorshihii berigii hore la sheegay ay ahayd berri sabtida, laakiin culimmadii gobollada joogtay qaarkood oo soo codsaday wax yar dib in loogu dhigo, darteed baa dib loogu dhigay maalinta subaxa talaadada ah. Biidhnillaah subaxa talaadada ah ayaa la qaban doonaa. Inta ka horreysana insha allah madaxda qaranka ayaa baaq soo jeedinaysa ummadda oo dhan gaarsiinaysa, si isteediyada Soomaalida oo dhan maalintaas hal maalin loo tukado, ilaahayna loogu toobad keeno oo loo baryo. Marka inaad sidaa u ogaataan weeye. Mahadsantihiinmahadsant sheekh, dadka telefoonka ayaa siinayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal ku soo dhawo barnaamijka gurmud, walaal magacaagii halkaad joogto? Naciima oo noor way joogtay, oo ku soo dhawo. Maxaad ugu talagashay barnaamijkan aad uga qayb gasha caawa? Thank you.
وسؤال كواد وكان قدر لي ما حكوا حيبا سؤال شلبات شاشد يكون قريبين كاملة شاشد أكون كده هبشيل وحاوي إبر إبر صدر يلح إبر كونتر يكو ما مغشين نعينه مرتا أكون كاسوات قصة شو بكرتان أكون هذا كلام ماشي كم وغدا سلام سومالي بنك يا بريم مير بنك عمل عمل تاب بنك لما هو بحاسوات قصة ديري كرتان وحق الله نعيمك وحسوسين سوء سمح بابا أخل دمين داد قلوه وحان مقرأي قدي أباريه وحشاكتا مركا مركا قدي لقلمتك أدغرتين قدال وحاد كرها عيسا شيخ نور بارود قرحان هديش حوالد التليفون أي كوي ديسو تليفون كي وحاوي الشن صدح إبر صدح تضوء صدح زيديد ما تسند شيقتك تليفون كي المجرى هلو السلام عليكم ولا الكسر هي برامج يقول من الله ما يحق لها كانت جبت هذه وما أحسن بلدوين الكسر هي وهروا قال محاد قلت لك إيش برامج كينا تقول غير بقش عاوة تبرع عادة هل دولار جساكم الله خير هذا بلدوين الزوجة سعادة نسو الجيدة جساكم الله خير هل دولار هي قلت لك شيء إيه في سيقا يقول صندري يقفك هذا هدي الله ودرا نضوع عنه غير أو عن فيه دادي سنة أدو يرتاح قد تحيق هلا السلام عليكم إن شاء الله هلو السلام عليكم قدي قرمت كوايت ستوس هذا قد جرتا تقعد كي يكون وقاعد تلفشي كي يقدر داون تلفون كي قلصة وارد تلفشي كي هداون اسكي قابي تلفون كي قلصة وارد فضلا عد كي يكون وقاعد وقابيها أفكار سوى واسمغ لي وين قد كايا كحماضي وبرامج جرمد ولا أو لو جرمنا يي ومد الصوماليات أبارو حقن أي سامان تك سامان تكوي عشان دولك الصومالي ده في سجول رنتي دتك الصوماليات أو كوعانها إن أي كوب كشاء ما حبده رنتي قب سلام ما أنت أو أي جوكت مالنتي سكده سيد قرمنا أي نوشة إن إلى هنا قرآن جيس نوشة سكده وحد كوب بعلاج وحد كوب بحكر تاس دخلن هلا والسلام عليكم ولا الكسر ده برامج جود ولا ما يعاقي هل كان جود دو حاكا سؤال ليسا الكسر ده برامج كم عادوا مطلق سؤال عينات وغير بيش تورو عاد ريت ان شاء الله قدين وين يا جزاكم الله خير وحليه وحال وأكم أغلى شيخ إلهي وحن كبرينا عثمان وقفك أجرنا الشيكتي إنه إلهي عافمات سريع سيئة صدق الله وعذر كي داوي ساسد النبي قال إنه شيكي عافمات دق دق أيان إلهي هو يدينينا أدقنا حماس كأي مسلم نمضى أي صومالي نمضى الله كان أقبله
dadaalkaasna waad wadaysaan insha allah waxaad aruursaan nagu dilaad ku soo hagaajin doontaan jazaakum allahu khayr jazaakum allahu khayr halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum walaal kusoo dhawey barnaamijka gudmud walaal magacaagii halka aad joogto xagee joogtaa sweden maxaad ugu talagashay barnaamijka tabarucaadda aad ayaa umahadsantaha qorshe fiican ayaad sheegtay in la sameeyo guddi geeda abuur in gurmadka si fiican loogu gurmado in dhulka markii abaaraha laga baxo ee laga shaqeeyo koley waxaa garabkayga fadhiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya isaga ayaa barnaamijyadaasna ka jawaabi doona haddii allah awoodda raalli ka noqdo dadku sidaasay u wada cabanayaan ayay uga sheeganayaan in ay soomaaliya u baahan tahay gacan qabad ra-iisul wasaare war ku soo dhawo adigu marka arag waa mahadsan tahay soomaaliya horta waxyaabo badan ay u baahan tahay waxaan laakiin anigu dhihi lahaa soomaaliya waxay u baahan tahay inay barato iyadu inay isku tashato dadka soomaaliyeed inay iyadu isku tashadaan isu gurmadaan abaartan haddii ilaahay yidhaahdo marka aan ka baxno shacab iyo dowladba inaan ka tashanno sidii aanay mar dambe noogu soo noqon lahayn abaar dambe waan dib u eegno maxaa la yeeli karaa khubrada aan leenahay aqoonyahanada aan leenahay inaan isu keenno geeda abuurku waa mid ka mid a waddanka dhaqaalihiisa oo la kobciyo waa mid kaloo ka mid a nabadgelyada oo wax laga qabto waa mid kaloo ka mid a wabiyadeenna oo si fiican looga mara wax facadsada waa mid ka mid a laakiin waxaan u baahannahay kow inaan abaarta hadda ka baxno waxaa haddana haysta maanta waa abaarta labo inaan u istaagno oo aan ka shaqeyno sida aan hadda abaarta uga shaqeynayno sidii aanay mar dambe noogu soo noqon lahayn oo aan ka heshiino tallaabooyinka ugu habboon oo la qaadi karo dadka soomaaliyeed oo dhanna waa arrin ay mas-uuliyad ka saaran tahay haddii ilaah yidhaahdo annagana waxaan u fududayn doonaa sidii looga wada hadli lahaa xaaladaha sidaas aad ay umahadsantahay mudane ra-iisul wasaare ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay waad maqlaysaan in aan hadda gurmadka hadda ayuu waajib yahay in aanu qabano tallaabada koowaad tallaabada labaad iyo ta saddexaadna waanu qaadi doonaa haddii allah awoodda raalli ka noqdo laakiin waqtigan waqti wax la sugo lama joogo ama dib loo dhigto ama laga hadlo waqti dambe waxaan samayn lahayn xaaladda maanta lagu jiro ayaa dadka soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa 12 million bar ka mida ayaa maanta u dhimanayo gaajo iyo haraad iyo dawola-aan taasi waxay muujinaysaa inay dadka soomaaliyeed bar ka mida intay dhiman lahayn inay badbaadada ka qayb qaataan kadibna qof walba wuxuu rabo danta uu leeyahay iyo waxa uu damacsan yahay inuu dalku horumariyo inuu dib ka soo sheegay balse hadda ta koowaad aan qaadayn inay noqoto inaan dadkaa u gurmanno tiradeena 12 million haddii maanta 6 million ay abaar hayso oo dhibaato haysato waxaan filayaa inay 6 million kale u gurmi karaan ay isku filnaan karaan bal qadadka taleefanada aan u jilaacna markana halow asalaamu calaykum walaal ku soo dhawo barnaamijka gurmud walaal magacaagii halka aad joogto minneapolis ku soo dhawo walaal maxaad ugu talagashay maxaad ugu talagashay caawa barnaamijka inaad uga qayb gasho
جزاكم الله خير لو بقول دور رأي هذا صديق إيسا أمل هدي الله أود الرأي كنا قد أصبوا دولك بريكن كسو حد الله جزاكم الله خير بشا كسو خادنا كبدن الله صديق خير كذن إن شاء الله واتيل دون تا هدي الله أود الرأي كنا قد وبرامش قول مدولال اللي هم قول ما أمد نباتيسن حال الله هذا كعباره ما أنت ماشا كنك قرسيين بدك سوالين عدرسيين بل سوى حافر صدوه إنه عاور الزارع حكومة فرام سوالين لفتيجو سوفريس التلفيش كخرك وليها وردت كصومالي له إسوا قول ماذا أو قاعد إسقارسية أو إسوا كلمة سيارة وقلت شن أمد كله إن أنا سقط شن أي كهبون أي هذا اللي نيس كملها هلا والسلام عليكم. وما صدق ولا يقال يقصون برامج قول ده ما عليا كأجل. سوري قابلك سؤال الله يزبيز الآن وكما قلع يا نرمان ما هذا موت لك الشبرامش كي تورو عادة جزاكم الله خير شكرا دور يا صدر السنجالي ديز بيزلان وكم قلايا شغنور يا رزول زارا وكم قلايا محلايا هاي الهي بشاك سوق الدين كبالنا صدقه مصطفى قد بعضو مع سانتا ما شاء الله وكم قلايا رزول زارا انا شغل وخبنا اني رجلين تي سبا انا اغلى سعطان امد الصوماليين دراما وامد اللوب بها انو رزوزارة نقضي قف انت سوف ريستلبت كي نكالمة او تاكولية او ما انت رزوزارية دلك اه وحان فيليا انا ماشي ودا بيس اي صومالي كي جوت تاسي وحان رجينا انا قف البدرين مكرتو شعور درين كيسا سوو قارسيسي انو رزوزارية سوف ريستلبتش كي قرنك او شغلور بارود او سوف ريستو او دمان امد الصوماليين اي رالا وران اسكا عن قبرنا هاد بكين تاك دران تاكير مولينا اي جوكتا مانتا نوحي نيقل هوكاعة وحالة دي صوماليات اي مانتا ابارها وحالي جينا انا امد صوماليات انا قرمت كاوود قرمت دونان هادي الله هو دور هالك نظر شغلور على بسينا يا لد بدن بالا هنلوس ودعي صدقة فايدة الى انا امد بروه بيني كارت والوان بهاين واندات انت ترى هنلوس ودعي اسماعيل هو يدي اليركي قادم وأنا دعيني الله عافيه فاطمة عبد العثمان أيضا متريه وهم اللي يسوى دعيه أيضا أبو حالين وحياة بحسن ماشا القاقات وحكا خير بضان آخر هذا يدون كان الله أقاجيه أحروط الله يدين أقاجيه الدين تيني إيمان كينان الله يدين إلاليه أنت واحد بحسن أولان يا صومالي دور دنبا مصطف بشير حاجي قبضون هدين على هدي هذا كهروان والله هذا الله وأنك يقحري قبل كم دا سويسرلاند سوورها او الله الله او هذا الجديه او بلن قاعده اني وحصا اوريان اد بعد ما سنتين سدا سو كلو وحان جعلان لها ماشي بقول بقول دولار يا كنت دولار صادري انت لا سو تجوك تاس وين با فيعن او مركي با غولدا لو دير كرا سدا خسا لو غولمن كرا إن أنت لا أروري أروري ترى إن على قط ده هنا وصل أقصى أنت لا أروري سيد أساق له سبيزر لنا يلان إن واحد قوسم وصادره أدب أنو جعلان لها بارك الله فيكم وحن دين شيء جاية صدق هذا حوله إن يكون بتاع الله رب العالمين أيه وحبلن قاضي قفكي واحد بحيه إنه أبدلي إلهي هذا الكيس وارون إلهي وحير وما أنفقتم من شيء وحي أد بحسان أنتم دوني عليك هذا فهو يخلفه إلهي ما بدل كيسي كيني نبي قال نور عليه الصلاة والسلام وحي نوشاقي صبح والبحق إلهي إنا كان واقع يا الله وملك ومن إلهي اللهم أعطي منفقا خلفا إلهي يوقفك وحبيحي بدل سيه ككلنا إلهي اللهم أعطي ممسكا تلفا إلهي يوقفك حوله ساهي استوب خيرا إلهي حولها كبابي لما ملك أو ظاهرة أو إلهي بريي إلهي وكاك بريا ملك حولها لما خيرا باب أبي كينيا حوله ويدمانيا قرآن كإلهي آيات كلمة كلها ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون وحا آيات دا أول كيدي كجرته لغسه الشيكي
dadkii ansaar iyo muhaajiriin inay isu huri jireen hantida, qofkii isagoo u baahan inuu qofka walaalkiisa siin jiray. caaisho xaaskii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, xilligii nebigu uu dhintay sayid cumar uu ahaa amiirulmu'miniin, sayid cumar baa wuxuu usoo dhiibay qandi ay lacag badan ku jirto. lacagtii gabadhii la joogtay ee khaadimada ahayd bariira ayay u dhiibto, waxay tidhi soon bay ahayd dadka deriska u qaybi, qoys hebel u gey intaa, qoys hebel u gey intaasay u lahayd. iyo makhribkii markii la gaaray baa soo dhawaada, waxay tidhi bal qandigii inuu wax ku haray, bal hal shilin oon afur ku raadsanay inoo raadi. gacantay gelisay waxay tidhi caaisha waxba kuma hadhin, nafteedii bay hortay, walaalahood bay u hortay. dadkaas oo kale ilaahay wuxuu ku yidhi waman yuuqa shuxa nafsi, raxa jeclada naftiisa qofku ilaahay ka ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, duulkaas way liibaaneen. liibaantu waxaa weeye waxaad jeceshahayna inaad heshid, wixii xun ood nacabtahayna inaad ka badbaadid. liibaantaas waxaa lagu helayaa naftaadu waxay u baahan tahay inaad bixisid. islaamku wuxuu ammaanaha jiray oo la yidhaha darajatul iithaar, qofku naftiisa intuu ka qaado oo u baahan nafta walaalkiis, ka soo qaad maanta waxaad haysataa $1,000 mathalan, waad u baahanta, intaasoo barnaamij baa kugu furan, waxaad aragtay dhibaato, waxaa tiri war ilaahay baa awalba ku siiyee, ilaahay baa keenaya, bixi shilinka maada rebin, waad bixisay. iithaar baa la yidhaha, naftaadaad ka qaaday nafka walaalkaaba, nafta walaalkaa ayaad u hurtay. taasoo kale waa kuwa ilaahay uu sheegayo, darajadaasaa laynaga rabaa. abuubakar xoolihiisa oo dhan buu nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam si masaalixda muslimiinta loogu bixiyo. marka xoolaha maalku waxaa la yidhaha waa mindi laba af leh, haddii si xun loo adeegsadana wuu ku baabi'inayaa, haddii si fiican loo adeegsado oo wadooyinka khayrka ah, ceelal baad ku qoday, wadooyin baad ku dhistay, madaaris, jaamacad, masaajid, khayrka guud ee nacfiga badan ee ummadda wada gaadhaya, kolkaasoo kale waxaad noqonaysaa kuwa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu saalix lirajuli saalix, waxaa fiican maalka fiican xalaasha ah oo qof fiicanna gacanta uu ku hayo oo waddada khayrka ku bixinayo. marka walaalayaal, hala degdego, xoolaha hala horo, maanta arrintu ciyaar ma aha, waa la dhimanayaa. markaan hadda halkan soo gelayay, waxaa soona iyo maaqa wixii soo diray waxaa ku qornaa cadaada, waxaa la soo seexiyey 120 qof oo shubanbiyood usoo dhacay. maanta wararku waxay sheegayaan ceel barde 30 qof inay degmada ceel barde 30 qof inay ku dhimatay, baay iyo bokool iskabadaa, intiisa kale iyo baayna dhimashadu way ku badnayd, meelo badan bay dhimashadii ka jirtaa. marka ha la tartamo khayrka, ha loo soo tartamo. baraka allahu fiikum, jasaakum allah khayr. sheekh nuur baaruud burxan wuxuu kusoo gabagabeeyey khayrka ha loo tartamo, khayrka ha loo tartamo. halo, asalaamu calaykum. walaal ku soo dhawow barnaamijka gurmad, walaal magacaagii halka aad joogto. wixii tabartaada waad ku darsan kartaa ra-iisul wasaaraha iyo shiikana way ku maqlaan, si toos ayay ku maqlaan. hadal walaal waa hadli kartaa, waa ku maqlaan labadaba. wuu ku maqlaya ra-iisul wasaaraha si toosoo ku maqlaa, wuu kula socdaa walaal, hadalkaaga wado. TV-ga ha fiirsan walaal, telefishinka ha fiirsan, telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi, waxba ha fiirsan, telefoonka igala soco si aan si toos ugu maqlo. hawada ayaa si toos ugu jirtaa, waa lagu maqlaa, waa lagula socdaa.
فضلا اسكا جاب تي في عدك يا وصل نوصل ولا نقرا فضلا اسكا جاب تي في تلفزيون كايو داولا يا عود كيس ايا روسو كسو لابا نقناي وحرب انا رزالة سيو مسج كيس وان فهمنا وان فهمنا مسج كيس رزالة ولي هاي جالية صومالي سعود عربي جبتو خلصوا هاد لانا دولتا خلصوا هاد لانا دولتا خلصوا صندوق وفروا ان شاء الله فرصتها سوى بديهين جاليدون هو بديهين دوكا دي بدي سوى ودي جوان صومالي بابا بدي جوان دوكو غفران بدن سيدي من الصودو كلا وحور بحين هادي اكيس وقبلها سوين وربعين تو ودسين دونتا فرين تو سوق بي ورالك انا ورجين انا كجواب دونتا فرين تو ورالك انا رتا ادو مهتسين عوا تلا ادو بناكسن تلا واسنا وا تلا عن ربنا انا هدي لا يراد دبا قلنا ولا حليل دونا سفير كا يا سفارة دا يا قنصلية دا وحنا كعطسن دونا وزارة داريما هدي بدا ان اي لحريران سفارتها عن دنيا دعالي دون كنا لغلان هاي وانو شيقي دونو ان اي لحريران شتاتك صومالي دو ديجان مالحاس سي عدو الباء وحو الباء تاكولينا اي سين كرت شعب كيدا وسيسو لاتك صومالي دو حان رامر كالينا نوع اليو حالة دو مانتا ومدو صومالي دو حيكا مريسا مالحان واد مغلي سين شيخ نور بارود وحو كشيقي عداد باي بكول يمالا بغن او دلك كاميدا dad badan ayaa ku dhimanaya dad badan ayaa ku xanuunsan meelo badan dadkii si walba loo gurmado waxa lahayay way ku yaryihiin hadii aad awoodid wax alla iyo waxaad awoodid yaanay kula yaraanay waxay la badan tahay dad kale maanta si aan hore u sheegay dadka soomaaliyeed sida ay isugu gurmadaan waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda soomaaliyeed maanta dadkeena sida aan gacan u gaarsiino waxay wax ka sheegi doontaa dadnimadeena intay la agtahay iyo waaltinimadeena intay gaarsiisan tahay magaalada muqdisho iyo dhammaan magaalooyinka kale dadka soomaaliyeed ee degan oo haysta fursad ay e v c wax ugu soo diraan waxaa ka furan account e v c ah oo ay maamulaan sheekh nuur baaruud iyo dadka la shaqeeya oo guddiga gurmadka ku jira haddii aad dollar awoodid ama shan ama toban ama labaatan ama boqol waxaad awoodid yaani kula yaraanen فضلا سيدا اوغو نخصاها بدن او صادر هدي اد لدى هديد وحا لغا يابا ان قف نباتيسان اد كلا دا هديد ارنكاس سيدا اوغو نخصاها بدن او كدتك سوماليد وحان كو عدسان ايا ان اي سيدا سياران كو دقن دايك الدبا ديسا ونو شو دو اي بانتو دتك بدن كود قده هجوغا وحا لغا رواينا انتا سو تكتان سيدا او شاقي شيخ نور بالد انسا بابو شان waxaa ka arursan usoo gurmatan dadkiina Soomaaliyeed waxaan mar kale ee mar saddexaad ku celinayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka walaalaheen oo abaartana ay saameysay waa xaalad garaab ah fadlan ha hakranin wixii aad awoodo hadii wax yar oo Soomaalinimo ah ay kugu hartay maanta ay dadka Soomaaliyeed isu baahan yihiin ما شاء الله هذا يوم ماسين هاي الوزارة حكومة فدرالك الصوماليات مدن حسن على قير روح ودي رجالين موغدا كسمية إن أي أمد الصوماليات أي مانت سباهين أي تعمالين تي سيد حوق اللي سوق بحنا إن واحد دي بلوني كان إن مانت قول ما تكون هذا مثل سجود أهان لو قبل قيب قرن ما أمد الصوماليات هذا بيجوا هذا نقول لهم كون دي بده جوا جاليدا إسرورية قيب كسودي سيد الشغلور وشايبو كله جاليد اس فيزا لانو كلا صور لسوال مر لاك بوحد سوال درتي هذا سو تكتان واسدا هدي كلا واحد كسو دير كرتان اكاونا دا ماشي كو قرن ايو اي في سي يقف كي دالك بودي سي جون تاسي وا دردارن كي ونسيي شغنور ايو رزاري حسن لابد محي ليهن فضلا قلمت كو حنوخضو مد سي حوغن لو قلمدو ما اها ما انت مالي تي لسوق لها اي دي بلو ديبو ان ساعد دي باو نكتا وحاسي عن سكن كي اجوكت انا صوصن دقيستو لها اقو تلقشو عالا غيرا انو قفو جيريوذو صدقنا عاوا بحيله اللي قالت بريتو انه قف غيريو فضلا سيده انه شيغان علمدا يا رئيس وزاره او عاوا دي رجلين وين كان موجيه سوله فريسه تلفزيون قرنكا اسقو وليبا قد سنه ان لي سو غرمدو دد كان لو غرمدو خيلغنا ويا خيلغي وليتي ان لي سو غرملها فضلا هل حريرو هل سو تغو هل قتل غربد لي سو غرغار امه الصومال ما بقى جوغان وحربا انا الشيخ نور سيو لما كلمت سيد عمر كورب كان واجي ان جاليده دمان اسو تغان ايو اسو دوبن اي وخصو دران صح وي وحا وي
dadka wax walba sida la sheego ku anfacayaa. Haddana matalan inta qofku intuu khadka soo galo ku rafaadi lahaa oo kolkuu soo galona $50 $100 u dhihi lahaa, waxaa fiican inay isaruursadaan hal mar ay soo dirna. Hadda galabta dad baa ila soo hadlay Australia oo yidhi waan is aruursanaynaa. Way ku mahadsan yihiin, ha is aruursadeen, waana si yaana dib u dhac badan ayuuna dhicin. Si dhaqsa inta wax u ururiyaan hal mar ha ku soo direen shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil iyo Amal iyo shirkadaha meeshaas ka dhow oo dhan tay tahayba. Shirkadii kalo kasta oo kuu dhow waxaad guddiga qaranka unbaad ku soo qoraysaa, waan ka qaadaynaa. Sidaasaa la yeelo biidhnillaah. Waxaan rabaa mar kale inaan dadka xasuusiyo, ra-iisul wasaarona idiin sheegay, Ilaahay aan ku tiirsanno, innaga nafteennana aan isku tiirsanno. Soomaalidu waa inay ogaataa ilaa hadda wax micno leh oo dalka soo gaadhay oo dunida ka yimid shanqaro badan waan maqlaynaa. Waxbaa la soo wadaa, lacagaa la helay, hay-adahan way heleen, kuwo kala la sugayaa. Dee horta mushkiladu waxaa weeye, xataa hadday keenaan goor la dhintay oo xeedhihii faldhaan kala dhaceen yay keenayaan. Innagu marka waxaan u baahannahay inaan innagu waxaasoo dhan ka hormarro, dadkeenna inaan innagaa xanuunsanayna. Innaga waxaan waa hilibkeenni jiirkeenni weeye. Marka innagu inaynaan hay-ad sugin, dowlad sugin, waxaa weeye innagu Soomaali ahaan inaan garanno xilka innagu inuu ina saaran yahay. Waxaani waa iimaankeenna iyo dhaawaci haddaan wax bixin weyno oo dadkaasi innagoo nool oo wadan ay gaajo u dhintaan, iimaankeennay dhaawacaysaa. Maanta qof baa soo hadlay oo yidhi markaan fadhinay universal, dadka qayilaya xaq ma aha inay dadna qayilaan oo lacag qaad ka bixiyaan dadna gaajo u dhintaan iyo on. Waa sax horta waqtigan oo kale qofka qayilaya akhlaaq iyo iimaan iyo diintoona malaha, waa qof runtii liita wey. Xilligan oo kale miyaa la qayilaa? Anugu waxaan yidhi iska daa in la qayilee. Waqtigan oo kale waxaaba habboon qofka xataa wax haysto oo yoomkii qada iyo quraac iyo casho cuni jiray inuu yareeyo. Yoomkii hal mar haddii la cuno waa la joogi karaa. Inta kale inuu sadaqa ka dhigo. Marka walaalayaal, arrintu halkaasay maraysaa. Waxaa weye dad baa laga yaabaa inaynan waxba bixinin, cuntana guridooda ay ku daadaadiyaan. Qof Soomaaliya isagoo gaajo u dhimanayo, waxaasoo dhan walaalayaal ha laga waantoobo. Waxaa weye Ilaahay weyna arkayaa, wuuna inala xisaabtamayaa. Ummadihii hore islaam ka mida oo weliba ku naagaha xunxun lagu sheegay yaa ay waraabisay, ay biyo ceel bay biyo ka cabtay iyadoo oman, waxay aragtay ay dacdii leefleefaya oon darti. Waxay tiri oonkii aniga ihaya oo kalaan yaa haya ayga. Aygii bay waraabisay, kabihii ay qabtay ee buudka ahaa yay usoo dardartay, usoo dardartay ilaa uu ka dharko. Ilaahay baa islaantii dembigeeda dhaafay. Waa ay oonkii ka goysay ayay janno ku gashay, Ilaahay dembigeeda ku dhaafay. Weliba dembi weyn bay ku jirtaa, naar xun bay ahayd baa layidhi. Marka maxaad u malaynaysaa qof muslim ah oo walaalka ah Soomaali ah aad isku qiblo ku tukataan, isku kitaab rumaysantihiin, isku nebi rumaysantihiin, oo gargaarkiisu waajib uu kugu yahay, haddaad u danqa weydid ka waran uu gaaji iyo oon u dhinto, adna aad sinafaraani iska toobad, meeshan iska qusqusli, ood cunta iska cuncuni, ma anfacayso. Iimaankay dhaawacaysaa taasi. Muslimiintu waa kal jasad ilwaaxid. Nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, mathalu lmuminiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasad lwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma. Muslimiinta tilmaantoodu siday isu jecel yihiin, isugu naxariisanayaan, waa kal jasadi lwaaxid.
waa qof jirkii oo kale korkii oo kale hadday xubin ka xanuunsatuu yidhi nebigu tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma jirhka intiisii kale ka soo qaad far far ciddii hadday ku xanuunto ma seexanaysa waad qandhan jirhkii oo dhan baa ku xanuuni muslimiintu marka waa sidaasoo kale almu'minu lilmu'mini kalbunyaan mu'minka mu'minka kale wuxuu yahay dhistaas oo kale way isku dhisan yihiin way isku tiirsan yihiin hadduu dhinaca dhismahaas ka dumo hadda kii kale waa uu dumaya marka dadkeennu hadday dhinhintaan hadda dhulkaaba laynaga qaadan 6 milyan hadda hadday inaga dhimato dhulkaaba laynaga qaadan waad aragteen africa yaan ugu baddheerna badda ilaahay ina siiyey wabiyada uu ina siiyey cimiladeenna dhulkeenna quruxdiisa iyo sharaftiisa dad baa la rabaa awlbuwa dadku inagu yaraa marka waxaasoo dhan ha la xeeriyo baaraka allahu fiikum meeshan rido ilaahay ha la doonto ilaahay dambidhaaf ha laga baryo fataquu naara walow bishiqi tamra nebigu wuxuu yidhi naarta iska ilaaliyo sadaqadu naarta gaashaan bay u tahay walow timir jaaxeed wax kale haddaad weydaan xabo timira jaaxeed marka wax kale haddaad weydi $1 baad bixinaysaa allahi baarak fiikum jasaakum allah khayr aad ayuu mahadsanyahay sharmuul baaruud waxaa inta aanu gabagabada barnaamijka soo gunaadan inagoo soo gaarnay xiliyadii aan hawada kaga bixi lahayn barnaamijka buruud walaal waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha siiyay 2 kelmad oo dadka ay isku yidhaahdaan kulankan kulankiisa inaanu ilaahay nabad inagu gaarsiiyey iyo dardaarankii ra-iisul wasaaraha oo ahaa inay soomaaliya gacanta isqabsato lana gaarsiiyey gurmadka abaaraha mudan ra-iisul wasaare gunaadadka barnaamijka waa mahadsan tahay telefishinka qaranka sheekh nuur baaruud waan runtii aada ugu ammaanahay dadaalka uu u muujiyey dadka soomaaliyeed aan u ducaynayo waxaan rabaa inaan u mahad celiya cid walboo nala soo hadashay iyo cid walboo na daawanaysay inta nala soo hadashay oo dadka walaalahooda wax u garatay sheekh nuur noo u duceeyey annagana u duceynaynaa waxaan u sheegaynaa wax walba oo aada bixisaan waa cid bay wax taraysaa halkan inaan fadhino wixii yaroo soo kordha waa wax aada muhiima caawa waxay ahayd runtii habeen kulligan muhiim no ah waa dadka soomaaliyeed gaarsiinay xaaladda waddanku uu ku sugan yahay waqtigan xaadirka ah waxaan rabaa inaan marka kusoo gebagabay aan idhaahdo dadka soomaaliyeed waxaa u gurman kara keliya dadka walaalahooda meel walbay joogaan haddii aad magaalada xamar joogtid ama soomaaliya meel ka mid a oo aad awoodid $1 fadlan yaanay kula yaraanin haddii aad ka badan awoodidna soo dir haddii aad dalka dibaddiisa joogtid waxaan rabnaa inaan kuu sheegno annaga og xaaladda dad badan oo soomaaliyeed ayaa baabaasan fadlan is-ururiya isku taga kulligiin waxaadna yeeshaan soo dira la soo xiriira sheekh nuur iyo dadka la shaqeeya ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed u sheego dalka dowlad cusuba ka dhalatay dowladdaasi waa dowlad shacab idinka iyo xukuumadda la dhisi doono iyo dowladda inteeda kale xildhibaanada madaxweynaha waxaan kulligeen noqon doonaa hal cod oon ka wada shaqayn doonaa dalkan siduu abaarta uga bixi lahaa dalkan siduu musuqmaasuqa isaga tirtiri lahaa dalkan siduu afrika ugu hormari lahaa haddii ilaahay yihaahdo iyo dalkan sida uu dadkiisa cadaalad ugu noolaan lahaayeen waa mahadsantihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan cali khayr ra-yi uu ahaa oo gunaanadkii barnaamijka kusoo gabagabeeyey in dalku uu u midoobo inay mid noqdaan soomaaliya meel walbo ay joogaan xukuumadda uu soo dhisi doonana insha allah iyo madaxweynaha iyo dhammaan shacabkuba inay noqon doonaan mid keliya oo hal waddo ku socda hal mowqif leh hal go-aan leh hal ujeeda leh insha allah waa ka rajeynaa ra-iisul wasaaraha inuu xukuumaddaas inoo soo dhiso haddii allah awoodi raalli ka noqdo barnaamijkan oo gurmad walaal oo aan aalaaba ku kulanno saacadahan oo kale 7 iyo barka habeennimo ilaa iyo